حزبiga ديمقراطيga ah ee Mareykanka ayaa helay koob iyo 80 milyan oo dollar oo ah lacag tabarucaad ah isla markaana loo adeegsanayo ololaha madaxweyne ku xigeenka Kamala Harris tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu ka haray tartanka xadii waa ololihii ugu ballaanaa ee taariikhda uu sameeyay madaxweynuhu iyadoo in ka badan 888 kun oo qof oo deeqbixiyaal ah ay ku tabarucayeen wax ka yar 200 oo dollar maalin kadib markii Biden uu shaaciyay go'aankiisa. Deeqbixiyaasha dib ugu noqday dhaqaalihii ay ku bixin jireen walaaca laga qabo da'da Mr. Biden ayaa sheegaya inay hadda doonayaan inay dib u bilaabaan taageeradooda xisbiga. Xisbigu waxa uu ururiyay in ka badan 72.5 milyan oo dollar shantii saacadood ee ugu horreeyay ololaha madaxweyne Kamala Harris. Tiradaasi ayaa ku dhawaatay inay labanlaabato saacado kooban gudahood. 24 saac gudahood lacagtaasi waxay jabisay rekoorkii dhaqaale ururinta ee madaxtooyada ee ugu badnaa. Lacagaha cusub ee xisbiga lagu xardinayo ayaa calaamad u ah taageerada xisbiga dimuqraadiga iyadoo laga dheehan karo dibulbakaleynta deeqbixiyaasha waaweyn kadib niyad jabkii ay ka qaadeen doodii u dhowaan Mr. Biden la galay Donald Trump oo dadka qaar ay qabeen inay u dhacday si aan la filayn. Maalgelinta deeqbixiyaasha yaryar ayaa sidoo kale hoos u dhacday sida laga soo xigtay dadka u dhuun daloola ololaha Biden oo la hadlay warbaahinta Mareykanka. Laakiin wax yar kadib ku dhawaaqistii Mr. Biden ay ahayd inuu ka haray tartanka iyo taageerada uu fidiyay Ms. Harris ee aqalka cad, kooxda ka midka ah hogaamiyaasha haweenka madow ayaa qabtay xiriiro dhanka barta Zoom-ka ah oo ay kaga qayb qaateen in ka badan 44 kun habeenimadii Axaddii si ay garab u siiyaan madaxweyne ku xigeenka. Kooxda ayaa sheegtay inay ururiyeen in ka badan 1.5 milyan oo dollar 3 saacadood gudahood. Dhowr deeqbixiyaal siyaasadeed oo magac sare leh ayaa sidoo kale muujiyay taageerada ay u hayaan Ms. Harris inay noqoto musharaxa xisbiga dimuqraadiga. Laakiin kuwa kale sida ganacsadaha iyo maalgeliyaha lagu magacaabo Finor Khosla ayaa ku baaqay hannaan furan oo looga qayb qaadanayo ololaha deeqbixinta. Wuxuu sheegay in Kamala ay tahay musharax mudnaan leh. Inkastoo Kamala Harris aanay weli isku raacin xisbigeedu inay noqoto musharaxa dimuqraadiyiinta, haddana waxay xusul duub ugu jirtaa sidii ay ku heli lahayd codka xubnaha xisbigeeda si ay u wajahdo doorashada bisha Noofeembar dhacaysa ee la galayso musharaxa jamhuuriga ah Donald John Trump. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.